wararka ka imaanaya deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku soo warramayeen halkaas ay ka socdaan duqeymo xoogan oo ay fulinayaan ciidamada howlgalka ku meelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS oo kolhari halkaas laga soo saaray deegaankan Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose maalin ka hor waxa ka dhacay weerar xoogan oo ay fuliyeen xubno ka tirsan shabaab oo lagu galay saldhigii ugu weynaa ee deegaankaas oo ay ku sugnayeen ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka midowga Afrika ee ATMIS waxaana lagu soo warramayaa in xaaladu xilligan ay tahay mid cakiran dadka shacabka ah waxa ay bilaabeen in deegaanka ay isaga baxaan sidoo kalena duqeymo aan loo meeldayin ciidamada howlgalka ku meelgaarka u jooga ATMIS oo magaalada bannaanka ka jooga ay la beegsanayaan qasaare xoogan ayaa jira oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadka halkaas ku sugan ee shacabka ah waxaa la arkayaa muuqaallo iyo sawirro na soo gaarayna ay tilmaamayaan in dadka qaarkiis oo dhaawacyo ah dadka deegaanka ay qaadayaan xarumaha caafimaadkana ay la cararayaan maadaama halkaas aysan ka jirin adeegyo caafimaad oo xoogan waxaa la isku dayayaa in dhaawacyadu laga soo saaro magaalada sidoo kalena loo qaado deegaanada kale ee ka agdhow deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo xiriiro kala duwan la sameeyay ayaa ii xaqiijiyay in ciidamada howlgalka ku meelgaarka u jooga ATMIS ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada gudaha deegaankana aysan ku sugnayn cidna dhinacyadii halkaas ku dagaalamay ee shabaab iyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana ee dhinac ku ahaa kuwa howlgalka ku meelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS weerarku ama duqeyntu waa ay socotaa weli qasaare rasmi ah oo la xaqiijin karana ma jiro shabaab deegaankaas waa ay ku sugnayeen markii ay weerarka geysteen maalin ka horna dib ayay isaga laabteen habeenada qaarkoodna waa ay soo gelayeen iyaga oo weliba baaritaano sameynayay si ay halkaas kaga saaraan ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaas ku sugnaa iyo kuwa ATMIS ee iyagana saldhigooda weerarka xoogan lagu qaaday wararka halka ka imaanaya waxa ay sidoo kale sheegayaan dadka shacabka ah oo aynu xiriiro kala duwan la sameynayna ay noo xaqiijiyeen in gudaha deegaanka cidna aysan ku sugnayn shabaab iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya gabi ahaantoodna ay bannaanka ka joogaan laakiin ciidamada howlgalka ku meelgaarka u jooga ATMIS ee Soomaaliya ay fulinayaan duqeymo xoogan oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn cidda ay ku duqeynayaan maadaama halkaas ay shabaab ku sugnayn deegaanka waxaa lagu soo warramay in xaaladdiisu xilligan ay tahay mid aan wanaagsanayn duqeymaha ayaa bilowday subaxnimadii hore ee saaka marba marka ka sii dambeysana waa ay sii kordhayaan dadka shacabka ah waxa ay bilaabeen in guryahoodu ay ka barakacaan maadaama dadka halkaas lagu duqeynayo iyagu yihiin gudaha magaaladana xilligan waxaa ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka deegaanka sidoo kale dhaawacyada dadka qaar ayaa la gaarsiiyey deegaanka Golweyn oo ka tirsan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose halka kuwa kale ee dhaawacyada halista ahna loo soo wado sida la sheegay oo xogaha aynu ku helnay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka mas-uul aan la xiriiray ayaa ii xaqiijiyay in arrintan ay tahay xeelad siyaasadeed ama arrin siyaasadeysan oo ay ka dambeeyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laakiin ilaa iyo hadda si rasmi ah looma tilmaamin waxaa sidoo kale dhacdooyinkan iyo kuwo kale oo dhowr ah ay ku soo aadayaan kadib markii shabaab deegaankaas maalin ka hor ay weerareen oo ay ka geysteen qasaare xoogan ama weerar qasaare xoogan geystay markaas ay ku qaadeen saldhigga ugu weynaa ee ciidamada howlgalka ku meelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS magaalada bannaanka ayay ka joogaan dhinacyada ishaya ee ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa howlgalka ku meelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS iyo Al-Shabaab oo iyagana deegaankan weerar xoogan ku qaaday wixii ku soo kordha barnaamijyadeena ee wararkana dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.